asalaamu saaxiibayaal meel kasto aad joogtaan, halkan waa channelka dabagalka wararka. Waa 16ka bisha labaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: faahfaahin kala duwan oo ka soo baxaya qaraaxyo iyo weeraro xalay lagu qaaday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, goorta ay dhacayso doorashada kursiga uu rabo Fahad Yaasiin oo la shaaciyay Roble oo magacaabay, guddi cusub oo ka kooban 34 xubnood, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo si la yaab leh kaga hadlay kulankii uu la yeeshay Cabdullaahi Kulane iyo Sadaq Joon, guddiga xallinta khilaafaadka oo joojiyay 4 kursi oo doorashadooda la qorsheynayay ayaa Itoobiya oo qaaday xaaladii degdega ahayd. intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon oo warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biiro subscribe sare muuqaalkan laagsaar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan, faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraaxyo iyo weeraro xalay ka dhacay Muqdisho. Maleeshiyada Shabaab ayaa xalay qaraaxyo xoogan oo dhowra iyo weerar la socday, waxay ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaraaxyada iyo weerarada ayaa ka dhacay degmada Kaxda iyo sidoo kale xaafadda Darussalaam ee degmada Yaqshid, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen goob joogayaal iyo booliiska Soomaaliya. Waxaa markii hore qarax uu ka dhacay degmada Kaxda, kaasoo lala beegsaday saldhigga booliiska degmada, kadib waxaa xigay rasaas iyo weerar culus oo lagu qaaday isla saldhigga, taasoo socotay ku dhowaad saacado. Ku dhowaad nus saac kadib ayaa waxaa dhacay qarax labaad oo culus oo ka dhacay xaafadda Darussalaam, kaasoo uu la socday weerar la sheegay in lagu qaaday gudoomiye ku xigeenka degmada Hilwa oo ku sugnaa xaafaddaasi. Qaraaxyada iyo weerarada oo aad u cusla waxaa laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa goor dambe sheegay in la iska baaciyay weerar ay maleeshiyadu ku soo qaadeen saldhigga booliiska degmada Kaxda iyo xaafadda Darussalaam, wax war ah kama soo saarin weerarka. Sidoo kale maleeshiyada ka tirsan argagixisada Shabaab waxay weerareen saldhigii ku yaalla caalamada ilaa ceelasha biyaha, halkaasi oo rasaas xoogan laga maqlay madaafiic ayaa sidoo kale ku dhacay xaafadda ka tirsan inta u dhexeysa degmooyinka Shibis iyo Shangaani ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma cadda qasaraha ka dhashay weeraradan oo yimid xilli amniga caasimadda uu faraha kasii baxayay bilooyinkii ugu dambeeyay. Dhanka kalena, goorta ay dhacayso doorashada kursiga uu rabo Fahad Yaasiin ayaa la shaaciyay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya wariyaheenna. Goorta ay dhacayso doorashada kursiga uu rabo Fahad ayaa la shaaciyay. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleed Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka doorashada 6 kursi oo uu ku jiro kursiga Hoob Eber 86. Kursigaas waxaa la sheegay in ataliyihii hore ee Nizam Fahad Yaasiin uu doonayo inuu soo qaato, sidoo kalena Fahad ayaa damacsan inuu noqdo gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Maalinta Axadda ee soo socota 20-ka bisha ayaa la shaaciyay in doorashada kuraastan uu ku jiro kan Fahad Yaasiin uu damacsan yahay in loo doorto, ayaa doorashadoodu waxay ka dhici doontaa magaalada Beledweyn. Maalin dhaweed ayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Muude loo diiday inuu aado magaalada Baraawe isagoo oo doonaya inuu u tartamo kursigii uu ku fadhiyay sanadihii la soo dhaafay, si Cabdiweli Muude uusan Fahad Yaasiin ugu cariirin tartanka gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Ayaana la sheegay in loo dhaafiyay kursigiisa, inkastoo aan weli la dooran, haddana Muqdisho ayaa lagu xayiray. Labada kursi oo ay kala duwan yihiin hase yeeshee Fahad iyo Muude ayaa isku beela. Taasi waxay Villa Soomaaliya ku abuurtay cabsiya in Muude uu sii difaacan karo booskiisii hore haddii lasoo siiyo kursiga. 5 kursi ee kale ee Hirshabeelle ee kasoo saartay jadwalka ayaana kala ah: 1 kursiga Hoob 274, 2 kursiga Hoob 1-9, 3 kursiga Hoob 1-5, 4 kursiga Hoob 1-7, iyo 5 kursiga Hoob 1-8. Saacadii ugu dambeeyay waxaa jira xoogo tilmaamaya in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo in doorashada kursiga uu daneynayo Fahad dib loo dhigo, hase yeeshee lama oga sida ay ku suurageli karto arrinkaasi. 60 kursi ee la shaaciyay ayaana bilowaa doorashada 25 kursi oo taala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaana magaaladaasi geesay ciidan la aaminsan yahay in lagu
maamuli doono doorashada beledweyn sidoo kalena waxa magaaladaasi ku sugan dhammaan madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle guddiga xalinta khilaafaadka ayaa joojiyeen 4 kursi oo la dooran lahaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saareen oo qoraal ay ku hakinayaan qabashada doorashada 4 kursi oo ka mid ah golaha shacabka lagu dooran lahaa Muqdisho kuraastan la hakiyay ayaa waxa ay kala yihiin hoob 246 hoob 264 hoob 224 iyo hoob 242 waxayna arintan ka dambeysay markii ay dacwad ka timid saddex suldaan oo kuraastaasi saxiixoodu lahaa balse la balmaray qoraalka guddiga ayaa ugu horeen lagu yiri ujeeddo ogeysiin hakin qabashada doorashada kuraasta lambarkoodu ay kala yihiin hoob 246 hoob 264 hoob 224 iyo hoob 242 guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban asaga oo fulinaya habraaca lagu dhisay guddigaasi ee soo baxay 1 Oktoobar 2020 wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi Soomaaliland in dacwad laga keenay kuraastaasi soo dacwadayaasha ayaana la sheegay 1 Sultan Maxamed Sultan Xasan Sultan Bulbul 2 Sultan Indruus Saalax Ibrahim iyo 3 Sultan Saciid Adiriye Maxamed hadaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka asaga oo gudanaya baaliyaro waajibaadkiisa shaqo ee loo igmada wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliland in la hakiyo qabashada doorashada kuraastaasi inta uu guddigu go'aan ka gaariyo dacwada laga soo gudbiyo kuraastaasi guddiga ayaa sheegay inuu baaray caddeymaha saxsanaanta odayaasha soo xulaya ergada kala shaandeynta ergada dhageysiga dhinacyada ay khusayso dacwaduhu iyo go'aan ka gaarida dacwadaha oo ay sheegeen inay ku dhammaystiri doonaan waqtiga ugu habboon oo ka bilaabanaya 15-ka bisha 2-aad ee 2022-ka waxayna go'aanka u gudbin doonaan sida ay sheegeen soo dacwadayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso muddo 24 saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go'aanka la gaaro ugu dambeyntiina guddiga xalinta khilaafaadka waxa ay yiraahdeen waxaan ku wargelinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kan doorashooyinka gobollada waqooyi inay si dhow ula shaqeeyaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee dacwadan gacanta ku haya si loo helo xog dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo isla markaasna dhowraan waqtiyada dhageysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii ka soo baxay gol awada tashiga qaranka si kastaba warkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa imaanaya xilli ay jireen macabashooyin ka yimid qaar ka mid ah kuraasta doorashadooda la filayay inay dhacdo geesta kalen ra'iisul wasaaraha Roble waxa uu magacaabay guddi cusub oo ka kooban 4 iyo 30 xubnood ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi ka kooban 34 oo isku jira wasiirro qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa iyo xubno ka socda bulshada rayidka waxaana guddigan hoggaamin doona ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guled qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyay in guddigan uu ka shaqeyn doono dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee saameynta ba'an ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka duulaya baahida loo qabo dardargelinta howlaha gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee saameynta ba'an ku yeelatay abaarta dalka ka jirta ayaa magacaabay guddi isku dhaafa oo ka kooban golaha wasiirada qaybaha bulshada rayidka ayaana lagu yiri qoraalkan kooban ee ka soo baxay xafiiska Roble guddigan oo hormuudku u yahay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaana waxay kaliyeen 1 mudane Mahdi Maxamed Guled ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda 2 Marwo Khadiija Maxamed Deere wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka 3 mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beele wasiirka maaliyadda 4 mudane Jamaal Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda qorsheynta 5 mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda amniga gudaha 6 Cusmaan Abuukar Dube wasiirka wasaaradda warfaafinta 7 mudane Cumar Cali Roble wasiirka wasaaradda oqafta iyo arrimaha diinta 8 mudane Cabdi Saciid Xasan Ashkir wasiirka dowladda xafiiska ra'iisul wasaaraha 9 Marwo Jugri Maxamuud Afrac wasiirka dowladda tamarta iyo biyaha 10 mudane Xamuud Cali Xasan wasiirka xogeenka beeraha iyo waraabka 11 mudane Cabdirzaaq Daahir Maxamuud wasiirka xogeenka xanaanada xoolaha 12 mudane Cabdullaahi Maxamed Shirwa 13 Sheekh Bashiir Axmed Salaad 14 mudane Sheekh Cabduqadir Soomo 15 mudane Sheekh Yuusuf Cali Aynte 16 Marwo Caasho Geela Deeri 17 Marwo Aamino Xaaji Cilmi 18 Marwo Caasho Shaacuur Ugaas 19 Marwo Batuula Axmed Gabal 20 mudane Cabdi Axmed Baafo 21 mudane Cabdi Aadan Hoosu 22 Tiktor Maxamed Xaaji 23 mudane Aadan Ibrahim oo Xirsi 24 mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan 25 mudane Cabdirsaaq Xaaji Xuseen 26
labaatan Moodane Khadar Ismaaciil Jimcaal 72 Cabdi Fitaax Maxamed Cabdinuur 82 Liibaan Cabdi Cali 92 Aamina Axmed Samatar 30 Cali Maxamed Maxamuud 31 Yaasin Cali Maxamed 32 Cabdi Ciise Diirshe 33 Kamaal Daahir Guutaale iyo 34 Shuceyb Cabdullaahi Xasan ducada kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu si la yaab leh uga hadlay kulankii uu la yeeshay Cabdullaahi Kulane iyo Saadiq John. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay kulan ay habeen koor iskugu yimaadeen isaga iyo saraakiil uu horey dambiyo ugu eedeeyay oo hadda isla noqdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdullaahi Kulane iyo Saadiq John waxa uu dood badan ka abuuray baraha bulshada iyadoo uu taageerayaal badanna ku waayay. Cabdiraxmaan ayaa haddana qoraal la yaab leh uu soo saaray wuxuu qiil ugu sameeyay kulankaasi oo uu sheegay inuu dalbaday madaxweynaha Galmudug isla markaasna ay heshiis hordhaca ka gaareen labada sargaal ee xildhibaanada noqday. Qoraalka Cabdiraxmaan oo soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayuu goreen ku yiri madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaarii Qorqoor ayaa xilli dambe isku kaaya keenay Saadiq Cumar John iyo Cabdullaahi Aadan Kulane oo labaduba xildhibaano uga soo baxay Galmudug. Kulankan oo la sii qorsheynin ayuu madaxweyne Qorqoor codsaday inaan ka wada hadalno dib guud iyo mid gaar ah oo horey inoo dhex yaalay. Isfaham iyo heshiis bilow ah ayaan gaarnay, hore ayaa dad dib noo geystay u cafinay sababtoo ah siyaasadeena ka aargudasho iyo weliba kala adkaansho ka mid ma ahan, laakiin marna cadaaladda ka tegin mayno. Qofka wixii dib loo geystay waa cafin karaa goorta uu doono, gaar ahaan marka loo soo geed fariisto, ayuu yiri. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraalkiisu ku yiri tani ma ahan mid ka hor joogsanaysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qofkii dhibana kale ah in uu cadaalad helo ama raadsado. Siyaasi walba waxaa maxkamad dadweyne u ah, sooyaalkiisa dadku wada hayaan isagana dan u tahay in uu ka garaabo, gafkiisana cafis ugu raadsado qof kasta oo wax ka tabanaysa haddii dalku yeesho maxkamado macno leh. Waxay inoo xalin doonaan waxyaalo badan mustaqbalka, waa mid ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa, ayuu yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, qoraalka Cabdiraxmaan ayaa imaanaya xilli dad aad u fara badan ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen kulanka Cabdiraxmaan, Saadiq iyo Kulane oo si lama filaana uga dhacay madaxtooyada maamulka Galmudug. Dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijaanna waxay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa qadka taleefanka wada hadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijaan Mudane Jeyhun Beyramov, iyagoona ka wada hadlay horumarinta xiriirka laba geesoodka ee labada dal. Labada wasiir ayaana wada hadalkooda ku lafaguray sidii ay labada dowladood u yeelan lahaayeen iskaashi dhef wadaaga oo taabanaya dhinacyada amniga, dhaqaala, siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada, oo caya hoosta ka cariiqeen muhiimadda ee labada dal u leedahay horumarinta cilaaqaada ku qotoma danaha qaranka ee labada dal, shacab iyo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Azerbaijaan. Si kastaba, kulankan ayaa imaanaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya uu maalmihii dambe kor u qaaday xoojinta xiriirka qaar ka mid ah dalalka caalamka ay la leeyihiin Soomaaliya. Waa hagaagi daawadayaal, imikana waxaan u eegaynaa Itoobiya. Waxa ay qaaday xaaladii degdega ahayd ee saddex bilood ka hor ay ku soo rogtay dalkaasi. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa qaaday xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay bishii November ee lasoo dhaafay, markii fallaagada Tigreegu ay ku hanjabeen inay ku soo wajahan yihiin caasimadda dalkaas, taas oo fududeysay xanibaadaha ka hor intii la filayay. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaana sidaas sheegtay. Wasaaraddu waxa ay barteeda Twitterka ku soo qortay, ku-xogeenada golaha shacabka Itoobiya ayaa isku raacay in la qaado lix bilood oo xaalad degdega. Codeynta xildhibaanada ayaa daba socotay soo jeedin ay soo jeedisay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed bishii hore si loo qafiifiyo xaaladda degdega, taas oo markii hore la rabay in ay socoto ilaa May. 36 ka mid ah 312 Mudane oo soo xaadiray fadhiga ayaana ka soo horjeestay cod bixintii loo qaaday wareegtadan, halka 21 kalena ay ka aamuseen. Xaaladan degdega ayaa lagu dhawaaqay 2 November kadib markii dagaalyahanno ka tirsan jabhadda xoreynta shacabka Tigre ay qabsadeen laba magaalo muhiim ah oo 400 kilomitir iyo 250 mayl u jirta Addis Ababa. Falkan ayaa horseeday in dad badan laga xirxiro qoomiyadda Tigre, gaar ahaan
kuwa ku noolaa Addis Ababa iyo meelo kale taas oo dhaleeceen xoogan uga timid xukuumadda hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda gaar ahaan ayada Amnesty International ilaa iyo hadda ma cadda in dadka lagu xiray amarkan degdega la sii deen doonayeen kale xaaladan degdega ayaa ku soo beegmatay xilliga kordheen olole ballaaran oo abaabulan oo ay weheliyaan diyaarada aan duuliyaal lahayn kuwaas oo jabhadda xoreynta Tigreega ku qasabtay in lagu riixo gobolkooda iyadoo fallaagaduna ay iskaga baxeen bishii December qaybo ka mid ah dalka Ethiopia hore u qabsadeen taas oo sare u qaaday rajada in la soo afjaro dagaalka 15 bilood qaatay Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay sanad ka dib tagi doonin fallaagada Tigreega balse dobaadyadii la soo dhaafay dadka deegaanka iyo shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in duqeymo isdaba jooga oo cirka ay ku jiraan kuwa aan duuliyaal lahayn lala beegsaday deegaanka waxayna jabhada xoreynta shacabka Tigreega ku dhawaaqeen bishii hore howlgal military oo ka socda gobolka Dariska la ee Canfarta iyagoona sheegay in talaabadan ay jawaab u tahay weerarada ay qaadeen xoogaga taabacsan dowladda taas oo hoos u dhigtay rajadii laga qabay xabad joojinta xayiraadda degdega ayaana keentay in kumanaan qof ay ku dhintaan qaar kalena ay ku qasbanaadeen in ay ka cararaan guryooda waxayna boqolaal kun oo kalena qaarka u saaran yihiin macluul inay u dhintaan sida ay sheegtay qaramada midoobe Tigreega laftooda ayaana muddo bilo ah ku jireen waxay qaramada midoobe ku sheegtay godoomin dhab ah ergooyinka shisheeye ayaana aad ugu cadaadinaya xabad joojin iyo in la ballaariyo gargaarka la gaarsiinayo goobaha ay colaaduhu saameeyeen halka Addis Ababana ay ku eedeysay soo gelitaanka fallaagada inay sabab u tahay asaadka yari ergaga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika ayaana la filayay inuu toddobaadkan horaantiisa booqasho ku tagay Ethiopia si uu la kulmo madaxda dowladda iyo wakiilada hay'adda samafalka qaramada midoobay ayaana sheegtay bishii hore in ku dhawaad 400,000 dadweynaha Tigreega oo ah gobol ka kooban 6 milyan oo qof ay soo wajahday cunto yari daran qiimeynta naxdinta leh ee daabacday hay'adda cuntada adduunka ee WFP ayaa ku soo beegmatay xilli hay'adaha samafalka ay aad u yareenayaan howlahooda shaqo markii ay waayeen shidaal iyo sahaydaba dagaal ayaa ka qaraxay Tigreega November 2020 kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed u diray ciidamo si ay meesha uga saaraan jabhada xoreynta Tigreega isagoona sheegay in talaabadan ay jawaab u tahay weerarada fallaagada xoreynta ay ku qaadeen ciidamada ka tirsan kuwa militaryga guud ahaan dowladyo naga inta warkii waad kala socoteen janaalka dabagalka wararka fadlan hadaan nagu cusubtiin nagu soo biiro subscribe saaray janaalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weel wararkii urbixinada barilla batan gazaan halkan ku baahino aragtidiina halkoo soo noogu reebo muqaalka shir gareeyay laakiin waynu muhiim daawada yaloona kuma santiin daawashada yala socodka warka janaalka dabagalka wararka.